dunyada horta wax waliba fikirka waa lagu kala duwan yahay. Xataa Soomaalida markaa fiirisid dookh ahaan qola waxa aad jirta oo aaminsan wixii cusub caalamkaa jecel. Garta dhalinyarada markaad u fiirisid maamahayahooda waa mugt. Carabtana waxay tiraahdaa kullu jadiidin fiihi ladda, wax kastoo cusub waxay leeyihiin maaragtay dhadhan. Laakiin dadka odayaasha waaya aragga ah ee usoo joogay adduun ma gartaya, waxa waaye rag waa raggii hore, maaragta hadalna waa intuu yiri ayaa meel u taalla, ma gartaya. Waayo aragnimadu waxay leedahay qiimeyn fara badan, waayo c v ma balays weydiiyeen haddii aanan waayo arag loo baahnayn ama experience waa meesha xataa ka arooreyso is'al lmujarib walaa tas'al ltabiib, ha weydiinin dhakhtarka. Laakiin ninka ee soo maaratay maray ee tajribada, haddii adiga ee wax laga weydiin karo bal hala weydiiyo qofka waxaan ee cusub ya sida loo daaweyn lahaa ama waxa yaalla. Masalan jiilka hadda dhalinyarada annaga ee badanaaba siyaasadda ku cusub ma loo soo diyaariyey adduunka? Ma ogtahay jaamacadaha looga soo baxaa siyaasadda waa la soo diyaariyaa, waayo aragnimo iyo hogaaminta leadershipka waay faham soo ma. Aniga masalan haddaan 1990 masalan aniga aan dhashay, aabeygana uu dhashay 1950, ma gartay aniga kaga waaya aragsan oo kaga haboon oo labadoodan wax ay ku kala hari karaan ee aanan jirin ama nidaam academic ah oo lasoo diyaariyey qofkan ee dhalinyarada ah ama waayo aragnimo ma gartay. Annaga marka adduunka waxbay isku tixgeliyaan. Dhowr jira waxaan iri nin madow oo afrikaana ee kenyan u dhashay inuu Maraykan 8 uu xukumo ya tusaale ayay u tahay leadershipka, ma gartay ya. Waxaan xasuustaa mar uu madaxweyne xasan magaciisa Ismaaciil Cumar Geelle wadanka uu yimid safaaradda lagu qabtay walaalaha Jabuuti, madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu asigana fadhiyey, khudbadiisii ayaa waxay ku jirtay annaga waagii aaminsanaanteenna masalan xukunka in isla markiiba 4 markuu dhammaato meesha uu ka leeyahay Ibraahim 4 kale isla markiiba haddana inay soo gasho, waxa waaye aragnimo oo iyada ay leedahay darsi nooga filan. Inta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay madaxweyne, madaxweyne Ismaaciil xukunkiisa reer Jabuuti mucaaradi maxaafad waa yeelan karaan. Madaxweyne kasta ee wadanka soo marayne haddeertan dad waxaa jira madaxweyne Sheekh Shariif taageera, dad waxaa jira madaxweyne Xasan taageera, dad waxaa jira madaxweyne hadda maaragtay ee noo joogo oo isaga hadda ee maaragtay ee qofkii ugu dambeeyey ah Farmaajo. Okay, qof waliba waxa uu maanta uu ku taageerayo ama uu ku caaraday waa wax ka gooni ah qofka kale aragtida uu ka qabo. Laakiin waxa waaye aragti oo dalka iyo dadka ee qiimeynteeda ay ku salaysan tahay mid aragti dhab ah oo aan caatifad ku xirnayn oo aan qabyaalad iyo maaragtay waxyaabaha ee badi dadka Soomaalida ee ayaga isku reebaan ee aanan meesha soo gelin. Look, Ilaahay subxaanahu watacaala aayadiisa qur-aanka wuxuu nooga digayaa yacnii laa yajrimannakum shana'aanu qowmin, makasino yeyaan qolo ku xadgudbin ama aysan ku xambaarin qoom kale ciil ay u qabaan dartiis ama naceeb ay u qabaan, ya calaa allaa tacdiluu, inaysan cadaalad falin ya. Balse qofka adiga naceeb iyo qof jeclaysi iyo qof necbaysi waxa ku cabirin, laakiinna wax ku cabir wax cadaalad ah, icdilu waa marka Ilaahay uu leeyahay huwa aqrabu bitaqwa, kaasa taqwada idinkugu dhow. Haddii maanta madaxweynaha hadda jooga wax u qabtay, wixii u qabtay waa in loo qiraa. Kii ka horreeyey hadduu wax qabtayna madaxweyne Xasan Sheekhu ahaay waa in loo qiraa. Haddii madaxweyne Sheekh Shariif ee isaga wixii uu qabtayna waa in loo qiraa. Haddii wax un la dhaliilayana waa inay ku salaysnaanin dhaliil oo xanaf iyo
maagid iyo anaa nacay iyo aniga maartay isku xisbi ma nihi waay fahamsan ma maxaa yeelay kulli xisbin bimaa ladayhi farixuun xisbi weliba asaga ninkii ka mid ah ayaa xisbigiisi kan ugu wanaagsan ayuu aaminsan yahay wakullu fataatin biabiiha mucjaba yar gabara aniga aabbaheyga reer abowaheyga reerkayaga ayaa habla meelanta isugu mid waliba faantay tii ugu caqli badneeda waxay tihi kullu fataatin biabiiha mucjaba gabar weliba abowaheeda iyo reerka ay ka dhalatay ayaa ugu cajabsan oo ayada waxa yada ay taqaan aniga ninka aniga aan taageerayo waxaan u arkayaa ninka aniga kuwa kale asagoo ka horeeyo marka madaxweyneyaashana horey usoo shaqeeyeen ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenna waa ku jiraan laynka oo maanta ra-iisul wasaare xasan cali khayre qaarna way isla soo shaqeeyeen markay wada shaqaynayeen wadajirkooda ya waxqabadkoodii waa la ogyahay oo aanan la inkiri karin madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne xasan cali khayre saddex sano iyo bar kuwii ugu cimri dheeraa isla shaqeeya ahayeen wixii ay qabteen annaga reer koonfur galbeed waxay dhahaan ilbaka fateh makasnaya ilaa wax u jeedo marka aragtida adig waxaad qabtaa oo ah in fursad la siiyo dadkii horey waxay hawsha meesha ka wada in fursad la sii siiyo aniga fursadaasi waa la qabaa laakiinne ma aha fursad oo indha la-aan ah ma aha waay fahamsoo ma xisaabtanna waa inuu jiraa hadii lagu eedeynayo in aysan waxba qabanin ama afar sanaba ay xilka hayeen ay kusoo fashilmeen hogaaminta waddanka oo aysan mudneenba xataa mar kale inay xilka kusoo taagaan taasi waxna duruufta ka hor imaan karta iyo xilliga waqtiga soomaaliya waa unique ma aha dal caadi ama nihin dal dhibaataysan ee from the scratch ayaan kasoo bilownay annaga wasiirna waan soo noqday gudoomiye ku-xigeenka waad aan soo noqdayna adigaa sheegahay oo maanta aniga isaga saaxiibkayga xildhibaanadii carta kasoo bilaabay waaye ibraahim wuu iga isyaanaysan yahay aniga carta ma joogin laakiin waxaan kala soo bilowday la kowsaday madaxweyne ma garatay cabdillaahi yuusuf muxuu wax u qaban waayey madaxweyne cabdiqaasin aniga ma dhihi karo markii the time asiga uu kusoo aaday mar nabadgelyadii baa waddanka waxay ahayd gacanta dad kale ugu jirtay mar waxa waaye ee dhaqaale waddanka maba jirin mar cadawo shisheeye ayaa annaga waddanka dhanba isaga yacnii gacanta uu maartay u galay mar weliba annaga problem ayay wajahaysay qolaba marka inta ayada ay dadaal laakiin haddii ay jiro corruption hadduu jiro haddii musuq maasaq hadday jirto hadday eex jirto hadday cadaalad darro jirto hadday qabyaalad nin ku dhaqmaya ay jirto hadduu nin dulmi ee ummaddiisa ku sameeyey ay jirto dembiile nin hadduu yahay ee flagrance ee lagu haya hadday jirto kaasi ummaddu dambi ka galay waa nin dambiile qaran oo maba mudnaba kaasi maba mudnaba ma gartay ha marka arrimaha marka meesha marka yaallo waxaa loo baahan yahay qof weliba waa in xaqiisa maartay waxa uu mudan yahay uu helaa kan jidiidka laftirkiisa xaq buu leeyahay wuu istaahilaa waddanka u dhashay waa mudan yahay laakiin soomaalida qaabka ay wax ku qiimayso soma fiicna kuwii hore waa lasoo tijaabiy maadaama iyaguna la eedeynayo tijaabadu fiiri maaha meeshan abuur ma aha maartay oo hadduu ka halaabana hadhowdii aniga tijaabo lagigaha ma dhahaysid waa inuu marka hore tijaabaysnaadaa qofka intaadan masraxa imaanin waa in lagu yaqaanaa maxaad qaban jirtay inuu xilal kale soo qabto oo kale ana nin alkuriista ee magaalada ku dhexdhici jiray oo aan qiyamka soomaaliyeed iyo calankii soomaaliyeed la hoos dhigi karin haddii aniga intaan u bareero aan idhaahdo anoo garanay soomaalida badanaaba khabarukaana ayay ku shaqaysaa wallaahi kan mujeeda wallaahi kii horaaba dhaamay ya ma kii hore dhaamay le maan ku jiraynaa ilaa iyo lixdankii ya